waaswaxnimada laada taariikhduna ay ku beegan tahay 24 bisha agoost sanada 2020 ku soo dhawaada warka waxnimada ee shabakada Sirta Media. Sida caadada ah shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seeraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, rajadii doorashada ee la sugaa inay dalkeena ka dhacdo oo god dheer ku dhacday, Roble, Siciid Cabdulaahi Dani, Axmed Madoobe, Axmed Qoqor, Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Guudlaabe iyo Cumar Filish oo ku heshiiyey inay dalka burbur hor la geliyaan kadib markii ay awooddii doorashada dalka keligooda isku koobeen, awooddiina ay kala wareegeen guddiga doorashada heer federaal. Waxaa kaloo ay la wareegeen awooddii odayaasha dhaqanka ee 135 ahaa soona xulay xildhibaanadii 2016. Haddaba xogta waa dhammaystiran ka bogta dhegaystayaal. Shirkii maalmahani ka socday teendhada Afisyoni ee magaalada Muqdisho ayaa lagu inqilaabay rajadii yareed ee laga qabay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Heshiiskii ay wada gaareen kooxaha wada danliyada ah ee sida hoose isugu sheegay in maamul goboleed walba madaxweynaha talada doorashada baarlamaanka loo daayo, Roblena lagu casuumay inuu maamulo una madax bannaanaado go'aanka gaarista soo xulista xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Doorashada aqalka hoosena kama duwana midii aqalka sare u dhacday sidii foosho xumeed laguna boobay kuraastii aqalka sare. Heshiiskii ay soo bandhigeen kooxaha danleyda siyaasadeed ee aaminsan in iyagu masiirka dalka afduuban karaan islamarkaana ay ka dhisi karaan dalka dowlad gacan ku rimisa oo 6 nin midkood gacanta u gasha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu saxiixay qamaar siyaasadeed oo aan meel la tegi doonin, wuxuuna soo bandhigay Roble siyaasad dabaangal ah uusan ka marmaynin damac raqiis ah oo ku dhisan qaar iska tuurnimo loo soo kabageliyey. Waxaa qalinkooda ku ciilbaxay Siciid Cabdulaahi Dani iyo ekis Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka 4 ismadhaantay ee kale ah Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaabe iyo Cumar Filish iyagu waxay ahaayeen dameeri dhaan raacday. Inay sidaas yihiin waxaa ku cadeynaya ma fahamsaneen iyagu waxa ay macaasheen oo aan ka ahayn in ninkii ay rabaan ay soo saari karaan lacagna ay ka qaadan karaan midkii ay rabaan ay diidi karaan. Kooxdan ismadhaantay dib uguma fikirin waxa ay maanta soo saxiixeen inay fulin karaan iyo in kale awoodda khayru dastuuriga ah oo ay isku qoreen maanta. Kooxda qoomama waxay noqon doontaa mid ay ku gubtaan cawaaqib xumadeedana ay dhadhamiyaan maraan dheereen insha allah. Heshiiska waxa uu ahaa mid awooddii looga xayuubiyey guddiga doorashada heer federaal odayaashii dhaqanka ee 135 oday ahaa soona xulay xildhibaanadii doorashadii 2016. Guud ahaan awoodda doorashada dalka waxaa inqilaabay oo la wareegay maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasina waxay horseedi doontaa in mar kale la howlgeliyo ciidamadii rajo soo celinta ee badbaado qaran. Marka aan qiimeyno sida ay wax u socdaan iyo garaajirada hanyarada gundhiga u tahay oo ay ku fikiraan kooxda qoomamo, keligii taliya farmaajo loolama tiririn sharci daro ee sharciga ayuu diiday markii uu sidaasi sameeyeyna keligii taliya farmaajo sharciga ayaa la baray meel ayaana la fariisiyey isagoo edeb leh. Maantana waxaa wadadii fasahaadkii maamul xumada qaaday kooxda qoomamo oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani, argagixyaha weyn ee Jubbaland xoogga ku haystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Ekis Gaandhirigii hore Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Ekis hogaamiye kooxeed Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dadka badanka ay u garan og yihiin Cumar Iley. Haddaba maxaa lagu gudboomidooga musharaxiinta madaxweynaha iyo dhammaan madaxda hanka kale hogaaminta dalka? Midowga musharaxiinta madaxweynaha ee u badan beesha habiye, waxaan idinku baraarujinaynaa anagoo ku hadlayna bulshada aad magaceeda ku tartamaysaan ee beelweynta habiye, mar haddii la diiday in lagu dhaqmo sharcigii dalka u degsanaa maalin walbana sharciga loogu tumanayo sifo sharci daraa oo ah la jiifiyaha bannaan la joojiyaana bannaan. Marka aan qiimeyn ku sameyno biseel la'aanta Soomaalida aan talada dalka la wadaagayno oo Muqdisho yimaaday iyagoo aan waxba haysanin maalkoodna ugu soo taga guryihii ay ka yimaadeen islamarkaana ku dhisanaya deegaanadooda, waxaa qaranka lagu hayana ay tahay hantida beesha habiye, qabiil Soomaalida kale ah oo wax ku darsada beesha habiye ama canshuur bixiyana uusan jirin, dhaqankoodana uu yahay kaagana kula lihi keygina aniga iskale. Mar haddii ay caddahay inaanay jirin cid isku garaabaysa, marka dhinac walba laga fiiriyo sooyaalka taariikheed ee dowladihii soo dhismayay burburkii kadib, marka aan tixraac ku sameynay 4 sano iyo 7 bilood ee uu talada dalka soo hayay dhiigacabka naxariista daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka aan baaritaan ku sameynay damaca foosho xun oo ay maleegayaan labada nin ee kale ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo dad badani ay shaki geliyeen Soomaalinimadiisa laguna tuhmay inuu ka soo jeeda jasiiradda Sansibaar, iyo sidoo kale ninka Jubbaland xoogga ku haysta Ekis Shabaab argagixiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, damacaasi oo ah inay dalka inqilaabaan iyagoo adeegsanaya doorasho ku sheeg ay soo xulanayaan xildhibaanada soo dooran lahaa labada nin midkood oo musharaxnimadiisa dhabaan shaacin doona. Ujeedadoodana waa in ay mar kale dalka geliyaan fowda iyo burbur ku yimaada hanaanka dowladnimada mar haddii ay hareer mareen waddadii isdoorashadii cadaaladda ku dhisneed ee loo marayay doorashada. Marka xaalka dalkeena uu sidaas u cakiran yahay islamarkaana aysan jirin cid maanta ka samata bixin karta hadaanta dalkeena uu ku sii hoobanayo, madaxdii lagu haweenaana ay noqdeen dabacooyin shiro oo ismadhaanta ah oo aan garan karin mas-uuliyadda lagu aaminay islamarkaana aan udurosi karin marxaladda dalka maanta uu ku sugan yahay. Anagu abulshubeynta habiye waxaan kula talinaynaa midowga musharaxiinta madaxweynaha
iyo cid walba oo damiir leh inay u istaagaan sidii loo dhisi lahaa maamul goboleed samata bixiya beelweynta habiye. Waxaanu ku talinaynaa inaan waqti dambe laysaga luminin dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta waa in xoog iyo xoolaba laysugu geeyaa sidii loo dhisi lahaa maamul goboleedka Banaadir Estate si ugu shaqeeya difaacida nafta, maalka iyo cirdiga bulshoweynta habiye. Madaxda Soomaalidana lagu amray in ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen, loona sheegay cidii wax nagu darsanaysa waa inay keenaan canshuur, ciidan iyo in loo sinaado wax walba oo qaranku leeyahay. Inta taasi laga helayana waa in Soomaalida qabiilada kale ah lagu adkeeyo inay deegaanadooda ku koobnaadaan. Haddii aan sidaasi la yeelinna habiye waa lagu baqaa. Maanta muhiim noo ma ahan haddii aan nahay beesha habiye inaan waqti kala gelinno raadinta Soomaalinimada. Waxaa muhiim noo ah inaan helno matalaad rasmi ah oo dadkeena iyo deegaanadeena u soo celiya. Sharafkii ay ka dhumaysay waxa la yiraahdo Soomaalinimada hal qabiil lagu dilayo, dhacayo, kufsanayo, qixinayo, lagu dowladeynayo, lagu xukumayo, laguna canshuurayo. Dhibkaasi waa uu nagu filan yahay. Mar kalena nooma laabto aan garana danteena, isla markaana aan u istaagna samata bixinta bulshada ku dulman Soomaalinimada. Waa beesha habiye ee degta koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo xuduudda Kenya iyo Itoobiya. Cadaalad aan ka sugno kuwa dambiilayaasha cadaalad nooma noqon doontee. aan gacmaheena cadaaladda ku dhalino, guushina way dhowdahay insha Allah, ayuu yiri qoraaga wadaniga ah ee Seraar Axmed, balse badankiinaad u taqaanaan Seraar Cade. Waxa aan diidanahay waxa waaye wuxuu inay cadaadaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu masalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis, nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaan shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay cadaato. Oday dhaqan haddii la yidhaahdo oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax la garanaayo hadda ka hor soo shaqeeyey la og yahay waa 135, wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doonaa. Kii asagu diido anigu doorasho ka qayb gelin maayo yiraa saa xor ah bedelkiisaa la keenayaa. Laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin maadaama dad aad u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin, ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaa waxay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon, hadday guddi tahay, haddii dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaalida oo dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay cadaadaan ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Kow, doorashadaanu waa doorasho dadban dibi u soo dhacday, sidaa bayaan ku cad laba jeeroo waqti la qabtay, marna 2 bilood la yiri, marna taariikhiya la qabtay ayay dib u soo dhacday. Hadda inaan dib u sii dhicnaan rabnaa ma aha dacwadeenu, maxay dib ugu dhacday maaha, waaba dhacdayba, laakiin haddaan rabnaa inaan dib u sii dhicin oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo. Hadday yimaadeen waaba loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashadu waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. waxaa intaas dheer, doorashadu waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa, oo aan aad loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalku duruufo gaar uu ku jiraa, dadka Soomaaliyeed duruufo gaaray ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku ra nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii dhan culaysku ah. annagu inaanan culays kale aanan sii saarin, wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaan ku yiraahdaa ay doorashadu kusoo kordhinayaan, laakiin la garanayo culayska ay kusoo kordhinayaan. dalka doorashada ka dhacaysaahi kuraasta beelaha lagu masalaayo, meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay. meel dad deegaankaas dadkii joogay keliya maaha wax codaynaya, deegaano fogfog dadka imaanaya codaynaya, kuwaa lasoo qaadayaa diyaarada soo raacayo, deegaanka lagu codaynayo aan guryo ku lahayn ee degayo ee muddo ku noolaanayo, waxaasoo dhan waa kharash. haddana in kharashka lasii dul saaro ma rabno. baaritaan aan la garanayn, ninkii sharax xildhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sano xilka soo hayay, haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yiraahdo sharax xasaanad ahaa 4 sano xilka soo hayay? dabcan ka cusub waxaan dhahnay hala baaro, hala abnaco, waa qodob erga 100 qofood ah oo awal ba annagu aan qabnay 100kan muhiim ma ahayn, laakiin dee ragaa uun inay ay kara heshiis waa lagu qoray, maadaama heshiisyada lagu qoray
ويجيز الوقر إن الأقبال أنوقيا أولا إن مهمة ما نحن أركينا هذانا ووالسيح السلية يوم أيجي اللي يبارتان هلودرو وحلاقة باري أنا لما يقان حرمنا وحلاقة باري إلا يقان وحاس قفك وعداتو عدي من الله له دمبيلة يعني سود وين محكمة ده هرو حكمتي حكم كويه هلا وقرية وعلى قرن كرا دوت كم تاجنان كرتو أرجع حسوا فلكلها مالن هبل ومال هبل قرحي مالن هبل ومحوقاي قفيبل مال هبل كقريب قال مالن هبل وكوحدة مرعيد وكوحدة وعلى قرنية وعلى الشعب لكن إن دك سو مالن لقو مالن ونكل ربو الديدين هاي إن براش لمريو أول يرى هذا وأرجع حس إيوه ومحو هاي ودمبيرة أن الجرني حكم دعوى وحن كهلين أنت ضدك محكمة هذا ملاقى الكود لا تقول يرى هذا هبل محكمة هذا دعوى كتال ما ونبي دمبيرة دمبيرة سيفيل كا دينهم كلها إن كان دين يرى هذا دارشد ما لوج الربيع حاوم بعنا وحنا إن أي أوبجكتيف هذا عدادان حلبانك مرشحة حلبانك كرسي الدونان أيوه كرسي والبسد ده عفر شان طبعاً كقفوت أيوه صعدت مواطنين تا وقبله يويل البلد كرسي بأنا صاد دانة وحي مدن تاعي يا واي أنا عدينا ربنا وأنا قفقة أصلاً أقول مقصود ديدي دانة مقصود أقلاط دانة أصلاً إنه أنا مش سو آدم إن اللي ديدي يدوق يا جورجي سوسك جو إنه شروطي يدوق يا ونضيف يعني كرسي كانوا صاد دان تاربنا لا تقصوا ماريد وحن أشيلنا النجا ميدو جمهور الشحين توحان وتاجناي مرول با ومبدئيا أو تاجناي دل كان ديمقراطي ديس إن الإيرالي دت كسو ماريت حقوق دوت إن الإيرالي وح أو حق أولياء قف مواطنك وح أي حق أولياء جماعة هان مرك هذا العيمي أو اللي ربيل هبل هدي شري أن صو مرني مال أضج وح مجعابه ما أنتي كلا أن صو مرني أضجي أو أضياش كلا محن كور هذاي كاشنا يبشة هالصو حلان ضدك سي أنا هالقف وحي أبو تكرفلا أو سيدو رب أنا أقيل قف آمن مجرى نظام آمن هاجر نظام كنا آمن كدقنا أو نظام لوكال صوناكرو أن كدقنا واي مهمة وين أو أنا أنا أتاقنا وأنا أتاقنا رينا شلي وحي أن ديني أو عدائت كروسيمو عدائت شرع درو هذا قاب درك الله أو محاكم هذا الحكومة المراقية ما أنت نودي دينا برين ودي دون عديت ماذا ولا عليهن مذاش كلن كذي أي قبضان هي وضد أي دور شو كوضان أي جمسوين وضان ضد الدعوة كما قبل لكن سيدا إنه وذي أنا ربنا إنن ترك لهان وأنا مد عد عن سو جديدين أو حشرة عنك قبل دور شدو هدي أنا توصلين لبيكيني وأنا سيد الله شعري لبكك أنا أقول واي أرجن من أولنا سومالي دور شحماتو واي أرجن من أولنا درس كنا ما أنتوا حكت دعي دلال كدبي عده هنا له دلال ده سكاي كسب حي وأفغانستان إيو ليبيا العراق إيو كل أي كمديين ما أنتوا حكت دعي يحارد أي كسبين أو أي قصبتي دور ششلي حماتي دور شدي يعني نجح حمانن هري نجح حمانن wada ogolaan ku soconay dadka Soomaaliyeed hal loo nuglaado waxaan leenahay golaha waxaan leenahay madasho ha u nuglaanato ha dhageysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed waa maasantahay balweyna wax ka dhacaya anaga raali kama ahin kuma faraxsanin laakiin ma xuq ururin badan aan ku jirnaa ayadana maalinteedan mowqifkeena ka soo saari doona diyaar liira maanta laakiin shirka golaha inta ka socda iyo mowqifkii xalay ka soo baxay ka jawaabistii si way arinta Iran waxa xaq ururin iyo raadin aan ku jirnaa waa la xiriiro waa in dadkii iyo deegaankii mowqif aan idan ka yeelan doonaa waa maasintii